السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى قيام يوم الدين. ثم أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. walaalayaal mawduuca khudbadeenna maanta ku saabsan yahay waa qaabkaan ugu hoggaansami lahayn amar ka mid a amarada uu allah subxaanahu wa tacaala inagu amray kitaabkiisa. allah subxaanahu wa tacaala bilowga suuratu lmaa'ida wuxuu ku yidhi watacaawanuu cala albirri waattaqwaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan واتقوا الله إن الله شديد العقاب. الله سبحانه وتعالى صغ خطابا يا الله الله يا ضدك مؤمنين تاع ضدك مسلمين تاع وعين كمتنا هاي أنك ما أنت ماشى فدنا أنك يا ذقبا رك يا دمر قفر يقف داء. الله سبحانه وتعالى وحي وحاد اسكوكا الميستان وحاد اسكوسا عذيسان waxaad isugu garab gashaan wanaagga iyo alla kacabsiga, hanaad isugu garab gelina xumaanta iyo dulmiga, allana ka cabsada. xaqiiqo waxaa alla inuu yahay mid ciqaabtiisa iyo cadaabtiisa uu aad u kululiya. alla subxaanahu watacaala aayaddan wuxuu ku koobay saddex arrimood. waata koowaade amar oo liidin yidhi dadka muslimka ah kuguma filna keli ah adiga oo hebel iyo adiga oo heblaaya si goonni ah inuu mid walba wanaag u taro, intaa keli idinkuma filna. oo anigu salaadaydaan tukanayaa, soonkaygaan soomayaa, sadaqadaydaan la baxayaa, xajka haddaan awoodo waan aadayaa, waalidkayga masan baari u noqonaya, intaa keli ah maaha cibaadadan isaga baahan yahay. naftaada markaad ka soo tagto wuxuu waajib iyo xil kaa saaran yahay
ka garabkaaga ah ee walaalka ah ee muslimka ah ee inta adiga laga rabo in la mid ah asagana laga rabo inaad ugu kaalmayso intiisa inuu asagana guto asagana uu kuugu kaalmayo inta laga rabo adiga inaad gudato hadaa salaadada tukati waxa muslimu ku saaran qofka walaalka muslimka asuu salaadiisa ku tukan laha inaad ka shaqeyso hadduu salaada si fiican u tukado sidaadoo kale adugu aad soon ku darto adugu inaad ka shaqeyso qofka walaalka muslimka sida u soomi lahaa ajirka aad raadsanayso suu u heli lahaa dembiga aad ka carareyso suu uga baaqsan lahaa taasi waa ta koowaad ee amarka ah sheega labaad aayaddu ay kulansatay waa nahi waa wax la inoo diiday oo la inaga reebay taasoo ah bedelka iyo cagsiga waxa wanaagsan aan isugu kaalmaynayno waxaa sidaasoo kale la inaga reebay inaynu isugu garab galno xumaanta kuguma filla keliya adigu inaad xumaantii ka carartay kuguma filla keliya inaad adigu heestii ka fogaatay kuguma filla adiga keliya inaad daroogadii iska daysay kuguma filla adiga keliya inaad caydii iyo aflagaadadii iyo xantii aad ka tagtay waxaa ku saaran adigoo muslima qofka walaalka asagana xumaanta siduu uga dhowrsanaan lahaa ee uu isaga ilaalin lahaa inaad kala shaqeyso adigu markaad heesti iska tirtirtay walaalkaana inaad ku tiraado adigana heesti iska daa adigu markaad tintaada si fiican u jaratay labiskaadana si fiican u labisatay kan walaalkaa inaad xumaanta ka ilaaliso labiska xun inaad ka ilaaliso timaha sida khaldan loo jaran inaad ka ilaaliso waa kugu waajib taada markaad ka soo tagto qaybta saddexaad aayaddu ay kulansatay waxay tahay qofka tahore diida amarka alla qofka diida ama ta dambe ee alla wuxuu naga reebay qofka sameeya ku dhaqaaqa digniin baa loo digay waxaa leeyahay allah subxaanahu wa tacaala waa mid ciqaabtiisa ay aada u adagtay bil-aadankuna أبو رهان الله سبحانه وتعالى مركو كو الرمي وحير وخلق الإنسان ضعيفا بني آدمكم ومخلوق وأبو رهان ضعيف أمنا نقمو أمنا ببعدي كرو أمنا أتكيسن كرو إقاب تقول لي الله سبحانه وتعالى ولا لي القيب طهر أمرك الله سبحانه وتعالى دان وحير إسكور استيمو لما قيبوت أينوك لقابلنا qaybta koobaad waa qofka walaalka muslimka ah wixii kaa khuseeya qaybta kalena waa qofka aan walaalka muslimka ahayn laakiin aad bani aadamnimada walaalaha ku tihiin wixii kaa khuseeya waa ta koobaad ee qofka walaalka muslimka ah inaad isku caawisaan oo isugu garab gashaan wanaagga iyo alla ka cabsiga iyo daacaadka ayaa loo baahan yahay haddaad rabtaan qur-aanka wada akhristo subax ku gala salaada isa kaxaysta oo masaajidka isla aado jamaacada soo wada tukada soonka isku ballansada oo isniin iyo khamiis aynu wada soonno ku ballama kuna tartama haddii darajaadka taacada mid aad adigu gaari karto asaga uu ka gaabinayo waxaa lagaaga baahan yahay qof muslim ahaa tahay inaad ku caawiso allah subxaanahu watacaala qur-aankii buu ku baray si fiican baad u akhrisataa qofka walaalka muslimka ah qur-aankiibuu ku liitaa ma yaqaano waxaa lagaaga baahan yahay inaad intaad bari karta aad barto ood ka caawiso allah subxaanahu watacaala cilmigii diintuu ku siiyey sida saxda ee salaada loo tukado uu ilaahay ku baray sida saxda ah ee loo soomo ilaahay ku baray qur-aan iyo axaadiid tafsiirkooda iyo macnahoodu alla ku baray kan walaalka ana ma yaqaano shaygana xalaal ama shaygana xaaraam ah ma yaqaanaa adisa waa taqaanaa waxaa lagaaga baahan yahay qof muslimaata cilmiga uu alla ku baray inaad la wadaagto waa tan saddexaad xasuusin allah subxaanahu watacaala bil-aadamku culummadu waxay dhahaan bil-aadamku waxaa insaan loogu bixiyay linisyaanihi waa hilmaan badan yahay dhammaanteen waan hilmaan badannahay kasoo bilaabato aabaheen aadam oo alla subxaanahu watacaala uu yidhi fanasiya walam najid lahu cazman waa hilmaamay
hilmaankii umbaanan ku soconaa dhamaanteen haduu Allah subhanahu wa ta'ala kugu baraarujiyay oo ka ku xasuusiyay kan walaalka aan la hilmaansiiyay maxaa lagaaga baahan yahay wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin xasuusi oo baraaruji Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri xasuusintaas iyo baraarujintaas waxay anfacdaa dadka mu'miniinta nin caalimaha wuxuu dhihi jiray dadka bil aadanka wuxuu yiri maskaxdooda waa sida batariga oo kale isku mid ma aha qof baa markii maanta la wacdiyo ee waxa fiican iyo waxa xun loo kala sheego dadku isku si uma wada hayaan qaar baa isbuuc kadib hilmaami qaar baa hal maalin kadib hilmaami qaar baa bil kadib hilmaami waxaa lagaaga baahan yahay qofka walaalkaa inaad u noqoto sida calamkii oo kale hadduu salaadii hilmaami inaad xasuusiso maaha inuu diidan yahay waa hilmaansan yahay da ciyaar la tegaysa inaad xasuuso dhahda hore waqtigii salaadii baa la joogaa taa waa waajibka kaaga aadan qofka muslimka ee walaalkaa tu kalena waxay kaaga aadan tahay qofka walaalka ayaad wada bilo aadanka tihiin laakiin allah subxaanahu wa tacaala uusan weli ku nicmaysanin nicmada uu ku siiyey ee nicmada islaamka qofka gaalka ah eed ama meel wada dhigataan ama aad wada shaqaysaan ama aad kubad wada ciyaartaan ama aad deris meel ku tihiin ama aad sida kale facebooka iyo whatsappka iyo aad instagramka iska barateen sidaa kale saaxiibada ku tihiin waajib baa kaaga aadan waajibka kaaga aadan qofkaasi wuxuu yahay diintan wanaagsan diintan wanaagsan ee nicmada ay allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey asagana uu ka qatan yahay inaad oogu yeerto inta awood iyo cilmi iyo aqoon ilaahay uu ku siiyey ood u sharaxdo ood dhahdo war diintana diin wanaagsan ah war diintan islaamka haddaad soo gasho jannaad ku gelaysaa gaalnimadan iyo dhunsanaantan haddaad ku sii jirtana naar iyo cadaab baad ku mutaysanaysaa marka tii muslimiinta laga soo tago waajibkaas kale wuxuu kaa saaray qofka walaalka aan muslimka ahayn inaad inta aad awoodo inuu soo hanuuno islaamka soo galo allay gacanta ugu jirtaa adiga awood uma lihid balse waxaad awooddaa inaad diinta islaamka u sharaxdo inaad diinta islaamka aad u sharaxdo keliya kumana koobna qofka aad diinta ugu yeeraysa qasab ma aha inuu noqdo saaxiibka ama qof aad isku factihiin wuxuu noqon karaa qof da ahaan kaa weyn qadar ahaan kaa weyn intiina meesha fadhida ee ardayda ah ilaahay intiina uu aqoonta iyo cilmiga siiyey ee garashada siiyey ee aftahannimada siiyey ee dadka diinta ugu yeeri kara ka bilaaba macallimiintiina wax idiin dhiga macallimiintiina wax idiin dhiga ka bilaaba si ay xushmad ku jirto aanan ku aflagaadaynin diintooda iyo waxay aaminsan yihiin inaad inta aad awoodo aad oogu yeerto diinta islaamka waa waajib ku saaran dacwaduna ma aha wax ku sugaya markaad reer yeelato ama aad hanti yeelato ama aad sheekh weyno wadaado gar weyn aad noqoto qof walba oo muslim ah dacwadu qaybta uu ka gudan karo ayaa ka saaran aquulu qawlii hada wastakfiru llaha alcaiima lii walakum ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الرؤوف الكريم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه المصطفى أما بعد قيب طلبان آيات خطبات النمانة أيدون استاغي سؤالك كورانتا وحيطها ريبتان لإنك الرابي inaan isku kaalmaysanno xumaanta iyo dulmiga dhowr tusaalaan rabaa inaan ka soo qaado nin saaxiibka ama walaalka aa ku yimid xumaan buu rabaa inuu sameeyo yaa xumaan buu rabaa inuu sameeyo inuu kontoshin lagu caawiyo halkanan wax yar jeegaan rabaa inaan soo yara jirto fashonka cusub yaan rabaa inaan kusoo taagto kontoshin isi ama di kaleba kaale ii raac meesha kinyosiga ah oo ii fadhiiso isug inta la ii soo sawirayo la ii soo hagaajinayo waa tusaale yar bandol baan iigu jirin taleefanka wifiga ii geli heesta cusub baan rabaa inaan soo download garaysto ha ka raadinin meel fog ya dulmiga iyo dembiga oo la isku kaashado oo saaxiibo lagu noqdo meel fog ha ka raadinin
ها ان خمار بره شرط بان روح هنا ميشن دكتور هبل بان بي اس عيار الناي والليغو عنا كنتم كيو كنتم يو عاو بقولش اللي سيهال مردين كان الله لقوان هدا نكسو بديلني ظلمي يدن بي اسكو عاوين يسامو مركا وقفك صاحب كا عساكو يراهدو اظو اللهم ميدس بربر ديك مركا اللهم ميدس بربر ديك كو ننكن صاحب تيني مديسا اما ولالتيني مديسا هدا نسيوا يوغي حناقي وي عروني افكو اي تاغي ويغا غوساني سوما دينا حالكا ديك ديب اتكا عبساني سوا دينا عكلا الله سبحانه وتعالى اي ابوري اي ارزاقي مسلم ايغا ديغاي ان دها اي دغها اي نعموين كان لوها ان كسخدي اي غعمه اي نيفتن ان نيفسن اي يو دمان الله يغو ارزاقي ايا اي حناقي هدا نكن لعقت سي اما ان هاوشان كو عاويو اما ان واي فاي هوت سبوت كو فور سو ساسما اظن لهم من مكه كلا دور عرض الله سبحانه وتعالى الله انه كو حناق iyo qofkan saaxiibka inuu ka xanaaqo u diido adu laba waa mid kala dooro qofkan dibka uu ku geysan karo ya allah subhanahu wa ta'ala iqaabta uu ku marin doono karama ah ku marin doono hadad allah subhanahu wa ta'ala wuxuu ka reebi aad samayso qofkan dambiga sameynaya hadad ku caawiso dambiga uu sameynayo ama lacag aad ku saacideyso ama fikir aad ku saacideyso ama haddii kale aad u weheliyeyso ama aad ku taageerto daawo keep going wad fiican tahay hor u socdo aad u sacbayso Allah subhanahu wa ta'ala xanaaq uu ku xanaaqi doono waxaa hubaal ah oo aayada qaybta ugu dambeysa Allah subhanahu wa ta'ala uu ku cadeeyay inna Allah shadidul iqaab Allah subhanahu wa ta'ala uu ku ciqaabi weliba ciqaabtiisu waa mid ay adag tahay oo aad ay u qorosha adigu kala dooro faara xanaaqiisa iyo Allah subhanahu wa ta'ala aradiisa midka aad isleedahay waad ka soo waaqsan kartaa midka aad u adkaysan karto ya midka aad u dulqaadan karto adigu kala dooro walaalayaal laba arrimood ayaa isaga baahanyahay nafsadaada markaan xagga iska dhigto ee wixii Allah subhanahu wa ta'ala uu ku amray aad samayso wixii Allah subhanahu wa ta'ala uu ka reebay inaad iska dayso wuxuu waajib ka saaran yahay dadka ku ag jooga dadka ku ag jooga laba arrimood markaa laba ruul laba qaacido yaa la raayay ku hadlo koow wax kasta oo qofkaas wanaag u noqonaya Allah subhanahu wa ta'ala uu kaga raali noqonayo taa'a Allah oo ajr uu ka helayo ku caawi maxaad faa'iido ka helaysaa laba arrimood koow Allah subhanahu wa ta'ala ayaa ku amray amarkiisa aad raacdo waa labo waxaa shariicadeena ku soo aroortay qofkii qof muslima ku caawiya wuxuu ajir ka helo inuu leeyahay ajirka uu ka helo ajir lamida ya tusale sanka حديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم هو قفكي قف صومن افريا افرينت قف صومن ما انت دان غاجسنا ان افريسو وهي كميت وحد كساعديس انو صوم صوم غاجدي واد كبابيس قفكي ما انت دو صوم وح او كو افري مل وح كو خنا او واي سو لغما ياب انو بري كو ديرن واي مردم انو صوم قفكي قف مسلمه او صومن افريا النبي صلى الله عليه وسلم وحيري وحولهي ajirka qofka soomay ajir lamida ayuu leeyahay qofki soomayna ajirkiisa waxba lagu nusqaamin maayo ki soomayna ajirkiisu leeyahay ninki ku saacideeyay inuu soomana ajirka uu helay ajir lamida sidoo kale waxa israa'iiliyadka lagu wariyaa in nabiyullaahi ciisa alayhi salaam uu arkay nin aad u cibaado badan maalinkii oo dhanna sooman habeenkii oo dhanna istaagsan kadibna uu weydiiyey wariyaha ku qoodiya xageed cunta ka heystaa ma shaqaysatid meel lagu ma baxdid maanta dhowaad cibaadaysanaysaa allaad cabudaysaa wuxuu yiri nin walaalkay waxaa jira shaqeeyo oo asagaa i biilo biil isiiya wuxuu ugu jawaabay akhuuka acbadu minka
walaalkaaga ka cibaado badan ugu ha adiga maanta dhan suumaysay cibaadaysanaysay habeenkii dhan taagan ninkan ku biilayo biilka iyo waxaad cunaysa ku siinaya yaa ka cibaado badan muxuu uga cibaado badan ninkan cibaadaysanay cibaadadu ku caawiyay sooma yuu ku saacideeyey inuu cibaadaystu ku caawiyay muxuu yidhi waxaad cuni lahayd anaa ku siinaya aad u cibaadayso وتعاونوا على البر والتقوى يعني قيت اللبات الا رمضانك كو اجوغ ان اد كولا دقنتو وحلا لي وخي دمبي اه معصيه الله سبحانه وتعالى امر كيس كسو هرجيدا الله سبحانه وتعالى عرق جلينيا ها كو تاغيرين ها كو تاغيرين هذو ربها كا حناقو هذو ربها ها كو غويو يونا صاحب دم بكولا نقونين اسغو هذو انتو ميله كلا كراسد او دمبي سمهيو أو دمبي يسا كما سارنا لكن دمبي قرمو كفولي دمبي وحو كفولي دمبي قاو سمعين مالك اللي عدتو كو سمعين لا آتسيسو إله هو دير رتما دين ما ينقوط الدين وان دين ميان اللي عدتو ويسو عليني دين ما ينقوط أما عاد كو تاغيرتو وما شاقيل يدو روحان عاد سمعين يسوى دمبي اسكدا عاد هو في عن تاغيرو كسعو يا أما عاد أدوغو فكرة دي أكنتو نيو العقب عن ربا العقب العام باقي هيسا ماشا مالك تانا ننكا ونكو ساس دي أسي جيست خانة دا كنتو شلين كلابا أما دي كالت نيو كون شلين بان مسكوشا هوس تايدان كو أركي كالا سوقا دو عاديك حتى هدادان بحين ودن سوقا دا نينا صاحب كان انتو بحو سوقا تو دنبي واد كو عاوي سيرو لو دنبي جيدان واد لايدا لابدا عرمو دا يالنوغا بحين يددكا أكتين نجوغا إنان كلا تعامل وحلا لي وحي خيرا إنا كعاونا وحلا لي وحي دمبي أنا إنا نم كتاغيرين أيا لإنو غباهن يهي ألا صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه حيث قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأربعة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين ولهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين واحمي حوزة الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر الإسلام والمسلمين واخذل من خذل الإسلام والمسلمين يا رحمن يا رحيم اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم زكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة اللهم عليك باليهود ومن والاهم فإنهم لا يعجزونك وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله صلوا على اللي هيشفع فيه.